wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan waxaa hoggaaminayay guddoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Siraaj Sheekh Isaaq, wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiir dowladaha cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa garoonka diyaaradaha Oogaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyay mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaas kadib wadiga ayaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis oo dhoobow iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Maadey. Xildhibaanada wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, marka hore waxaan leeyahay soo dhowaado marti la jecel yahay tihiin insha allahu biidhni alkariim, soo dhowaado dalkiina ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado. Wuxuu ahay xoogaa shaqaaqo yara aad jirtay, shaqaaqadaas insha allahu biidhni alkariim inana qayb gashayna insha allahu, waan rajaynaynaa dhammaan. Waxaan salaamaa marka hore wafdiga oo maantaan kusoo dhoweyne magaalada Beledweyne, wasiirada dowladda federaalka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne maalmahan waxaa ka jira dagaal beeleedyo oo dhowr dhinac ah. Waa idinku mahadcelinaa xaqiiqda inaad nagala soo qayb gashiin oo maaragtay culaysyada jira aad nala xalan doontiinna maaragtay aan kuwada guuleysa doonno, waa rajaynaa aduu ilaahay yaraha. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Siraaj Sheekh Isaaq, iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdifataax Qaasim. Waxaana ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay sidii xal lagu gaari lahaa dagaal beeleedyada ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Runtii sharafay noo tahay inaan soo gaarno magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, annagoo wafdigaas heer state iyo heer federaal isugu jirno. Ulajeedka ama hadafka safarkeenana uu yahay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ayaan darada ahaa ee foolxumada ahaa ee magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay, dhexmara ay dad walaalo ah, ehel ah, xigta ah, xigaalo ah. Arrinkaas ayaan damqashadiisa darteeda ayaan u soo dhaqaaqnay. Waa ayaan daran marka annagoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo waa wax runtii aad looga xumaado. Intaa ka badan ma lumin karno wiil kale oo waxa weeye macno dara ku dhinta. Waxaana u dardaarmayaa wada hadal ayaa furmaya, haddana socda totale xabadda inay istaagto, maskaxdu shaqeyso, caqliga shaqeeyo, garaadka dib u soo laabto, xabadda joogsato, wada hadalka loo wada hoggaansamo, lana dhageysto dadka walaalaha ahee dadaalka badan idinku bixiyey maalmahan iyo inteenaan iminka timidba. Cabdiwaxid Maxamed Aadan, Radio ETV Hirshabeelle, magaalada Beledweyne. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.